beledweyne uma baahna meelo kale iyo meelo kale inay muxuu ahaa ka danayso waxaa ku filan dareenkeeda iyo xooggeeda inay wax ku kasbato hadda inta u soo halgatay iyo inta uga soo qaybgalaysa hadda waxaa lii sheegay maalan xawaaladii oo dhan baa yimid maxay ku yimaadeen dareen bay ku yimaadeen shak kuma jiro dareen bay ku yimaadeen marka halkaas waxaa iga aadan laftigeeda in aan u hambaliyeeyo xawaaladaha ka qaybgalka ay ka qaybgaleen buundadaas ayaga uga qaybgalahaya dareenkooda dalka ay u qabaan kow marka labaad beledweyne waa xudunta dalka isu xirta kuntiisu hadday ka xiranta meel laysu soconaya waa ku filan marka waxaan rajaynayaa in ujeeddada istaraatiijico weyn inaanu laftigeeda fiiro gaar ah u yeelanno marka labaad inteenaanu haddaan isu xiranay haddii nala faaqido hoos noola faaqido oo qolooyinkii gacan haadin jira ay yidhaahaan war qoladiina reer hebel soo leex oo qoladiina reer hebel soo leex haddayna yidhaahaan in badan oo la bacsado baa nala ka heli karaa haddii aanu u jeerjeerno dhinacooda aan jiri karno laakiin ma jirno oo waxaan nahay reer beledweyne ahaan baan isku duubannahay haddaan halkaas xusid yargeliyo nin halkan turuji la yidhaaho oo garsoore ah oo sharci yaqaan ah baan badi wada soconnaa waa reer beledweyne asagu waxaan u xusahayaa imtixaan buu igu hayaa maalin walba wuxuu yidhaahaa horta odayga hebel ma taqaanaa wiilka hebel ma taqaanaa islaamta hebel ma taqaanaa xaafaday ku jirta bulaxaable kacaga jirta ridda aamin imtixaankaas iyo maalin walba igu haya marka maalina waan ka raayaa maalina asaga iga raaya marka waxa weeye macnuhu waxa weeye waxaanu weli daba joogna macnaha in aynu dadkeennii dib u xasuusanno dhaqankeenni iyo waxayna iyo dareenkeenna xasuusanno soomaalida hadda waa nagu wada jirtaa kulligeen laakiin degaanka hadday ka abuuranto bah wada jirta oo degaano wada jirta inay darsi siin karaan mujtamacaadka kale marka adinku haddeer markaad ku urursantihiin beledweyne ahaan urursantihiin waxaad diidantihiin in laydinkala qoqobo in laydinkala baacsado baad diidantihiin bimacnaa degmo kastaba hadday u ururto inay midowdo oo iskaashato oo dhallinyaradooda ururaan oo haweenkooda ururaan oo odayaashooda ururaan oo aqoon-yahankooda ururo waxay imaanaysaa beledkaasi inuu dhismo markaana inay inta kale competition way adduunku inay inta kalena arkaan in loo baahan yahay saas kale inay samaystaan oo isku daartaan maalan yacanii meelo badan waxaa ka abuurmaya degmooyin is-urursanhayo gobollo is-urursanhayo dib isu habaynhayo yacanii iskuulkii iyo isbitaalkii iyo waddadii iyo wax xaqanhayo waxooda diyaarsanhaya marka waxa weeye markuu ka caloolfiyow yahay qabanaysi hadduu degaankaasu waxaas inuu sameeyo raadiyo meelo u raadsado haddana balaayadii ku jiro waxba ka bixi maayo meeshiisiba kusoo noqonaysa rawnkiisiiba kusoo qorora wareegiisi laakiin sidaan oo kale hadduu u urursan yahay oo buundadaasu maanta xudun ay noo tahay lagana yaabo kulligeen in ku barbaartay iyo in ebidooda ku xabaalan tahay inaan ku wada dhanna halka waxaan qabaa in aanu dhisi karno buundada ayada ah waxaan ku dhisi kara maalan anigu waxaan ka qayb galay jaamacadda beledweyne dhismaheedii toronto lagu dhisaayo inaad la socotaan baan filaya farriis xooglana waa ku sameyn oo doctor warfaa iyo cabdiqaadir khaliif iyo cabdiqaadir khaliif baa u diri jirnay meesha aadahay mar walbaba aadahay dareen fiican baa ka abuurmay lacag fiicanna waa laga qabta meelo badan oo kalena fundraisingkaas waa ka yimid wuxuu ka imaan karaa marka sideennaan oo kale inaan annaguna haddee qolada jaamacadda hadday u halgameen annagu buundada tan inaan xoogga saarno oon ku saarno wixii aanu kasbi karno dad kalena inaan kasabno annagu dhexdeennana inaan marada ku xiranno dhexdeena gudaheenna aanu marada dhexda ku xiranno oo buundadaas iyada ah say ku suurtageli lahayd aanu samayno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa idin salaamayaa marka hore waxaan
rajaynaya runtii waxa caawa halkan i keenay inaan horta idiin sheego waxa halkan i keenay jacayl aan idiin qaba dartiis maxay ahayd to waxaan ammaan iyo mahad ballaaran u celinayaa runtii aad iyo aad baan runtii u xanuunsanayay markii aan xaafadayda ka soo baxayay waxaa jeebka igu jira ama farqaha ku wata kiniiniyaal aan u isticmaalayay xanuunka haya laakiin xanuunku inuusan iga reebin inaan ka qayb galo qaybaha bulshada Soomaalida gaar ahaan haweenka iska xil saaray bundadu waxaad garanaysaan qiimaha ay leedahay ama asaas inay u tahay nolosha horumar aadami ama bilaadan ay gaaraan sidaas darteed waxaan aniga ku hadlaya magaca dadka Soomaalida ah waxaan rajaynayaa inaad garanaysaan ama fahamsantiin dadka maanta halkan goobjooga ka ah in ayan ka imaanin magaalada beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan laakiin sida Cabdulqaadir Xaaji Masalo halkan ka hadlayay isagoo kuma dayan karno maxaa jira xuduntiisa halkaas ku duugan waxa halkan keenay waxa isaga keenay maxaa jira Hiiraan waxay aas-aaska u dhigtay qarannimada iyo madaxbannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano waxa ka soo jeeda hogaamiyayaal facweyn oo laga tilmaami karo madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cismaan waxa ka soo jeeda nin aad ay u garanayaan qaybaha bulshada Soomaalida taariikhna kaga tagay Sheekh Cali Jimcaale waxa ka soo jeeda Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Masale oo asaga laftiisa garanaysaan si uu maqaatil ugu noqdo inta ila joogta ee nala joogta kulankan iyo inta ka maqan ee Soomaalida ah waxaan ka codsanayaa inay ka qayb galaan Hiiraan waa hooyadii waxaad garanaysaan inay ku taalo bartamaha dalka Soomaaliya sidaas darteed Hiiraan waa in lagu taageeraa ma aha Hiiraan in la taageerayo oo lagu taageerayo dadkeeda macnaha deegaan dadka halka ku dhaqan in lagu taageerayo laakiin waxaad garanaysaan ninka koonfurta ka taga waqooyi ma tagayo haduusan Hiiraan marin ninka waqooyi ka yimaada Muqdisho ma tagayo ama koonfurta ma tagayo isagoon Hiiraan soo marin anigu 9 bilood baan kaga qayb galay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee halkaas lagu qabtay waxaan rajaynayaa Hiiraan waxa ka soo jeeda ku noqon maayo hadalka waa soo ururinaya maadaama uu xanuun hayo waxay hooyo u tahay wixii aan horay uga hadlay waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay in hooyo kasta oo ku dhaqan gobolkaas iyo degmadaas inay dhasho wiilal mar kale horseed u noqda maxay ahayd qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya waa mahadsantiin Hiiraan iyo dadka halkan jooga dhamaantood ha ku guuleysteen abaabulka ay ugu jiraan dhismaha bundadaas inta waa mahadsantiin liiqato kama jabin oo kaliya reer Hiiraan waxay ka jabtay oo ka go'day ummadda Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay ummadda Soomaalida oo dhamay reer Hiiraan waxay yiraahdeen reer Hiiraan ahaan ay isugu canaanteen annaguna aan isu canaanano inay magaalada ay tahay magaalada Soomaaliya oo dhan isku xirta taas ku calaamad waxaan leeyahay reer Hiiraan magaalada kaligiin ma lihidinina waa sadegtiin sababta sidaa daayo magaciis u sheegay xildhibaan u sheegay ninka Boosaaso ka yimaada oo xamar matay ka radooban Hiiraan mari marka ninka Boosaaso joogana weydin la leeyahay ninka xamar baydhaba ka yimaadeen raba Boosaaso inuu aado matay kariyo ilaa uu beledweyne maro marka meeshaas waxa ka cad dadka dhan inay idin leeyihiin dadka la lahna waxaan leeyahay waa la leedihiin barbarkay ka baxdaa waa bakala qaban ha noqoto